hagaajimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dr maxamed cabdi xirgeeyo warbixintii maalinlaha ahayd ee coronavirus siinayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in kiisaskii hore ee coronavirus ay kusoo biireen 28 qof 24 saacadood ee u dambeeyay kaas oo hal qof uu dhimasho yahay 24 saacadood ee u dambeeyay waxa baaritaan lagu sameeyay 57 qof 57 qof ee baaritaanka lagu sameeyay waxa xanuunka laga helay 28 qof marka nambarkeenii hore ama tiradeenii hore waxa ku soo biiray 28 qof taasi waxay ka dhigaysaa wadarta guud ee laga helay xanuunka ilaa maalintii aynu bilownay ilaa maanta 332 qof tirada guud ee ka bogsatay 24 saacadood ee u dambeeyay 3 qof ayaa ahayd iyaduna waxay ka dhigaysaa wadarta guud ee xanuunka ka bogsatay 34 qof 24 saacadood ee u dambeeyay waxa xanuunka u geeriyooday hal qof taasoo iyaduna wadarta guud ee xanuunkan u geeriyootay ka dhigaysaa 22 qof ilaahay naxariistii jannaha siiyay dadka aynu hadda ka helay waxay isugu jiraan 22 qof oo rag ah iyo 6 qof oo haweena ama dumar ah da'dooduna waxay u dhaxaysaa marka laga hadlayo dhinaca da'aha 10 ilaa 19 jir 3 qof ayaa noqonaya 20 ilaa 29 jirna 10 qof ayaa noqonaya 30 ilaa 39 jirna 6 qof ayaa noqonaya 40 ilaa 49 jir waxa noqonaya 3 qof 50 ilaa 59 jir waa 4 qof 70 ilaa 79 jirna waa 2 qof sida maalin walba ay noocad dadku waxay ku urursan yihiin 20 ilaa 40 jir 20 ilaa 40 jir dadka had iyo jeer ilaahay ha u naxariistay xanuunka u dhimanayana da'doodu waxay u dhaxaysaa ama ay u badan tahay markaynu eegno da'da dambe ee wixii 60 ka dambeeya dhinaca kale markaynu eegno hawlihii ay waday wasaaradda horumarinta caafimaadku weli sideedii ayay u socdaan cabdisamad jaamac axmed cabdisamad girra telefishin kariyaal hargeysa shirkadda dahab shiil waxay macaamiisheeda meel kastoo ay daafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaarinaysaa in iyaga oo jooga guryahooda ama base goobahooda shaqo ay heladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adigoo isticmaalaya appka talk remit sidoo kale waxaa lacagaha lagu soo diri ku heli kartaa adeega e-dahab